الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وبعد، عين كل حجرني سلسلة دي أريقي كصاب صناء في زيادة الإيمان إن إزدياد يكرس كصاب إن إيمان كين وحين سوسينين لما أنت كشيغي يكلو شيغي يبا sababaha iimaanka kordhiya wala raasamaal keenio daacid waliba raasamaal bay leedahay raasamaalka inagu weynaynu haynaana waa iimaanka iimaanku marna uu quwoobaa uu awoodaysta marna uu qoonmaa ilaahay iimaanka inagama qoomo inaynoo quweeyo waxyaabaha iimaanka quweynaya dhowr shay baynu ka soo sheegnay inagoo halkii ka sii wadayna waxyaabaha iimaanka xoojiya koriya waxaa ka mid ah ijtihaadu fil cibaada inaad cibaadada aynu ku dadaalno ayaamihii cibaadada ayaynu ku dhex jirnaa soomka aynu ku dadaalaynaa soomka waynu tayaynaynaa waynu qurxinaynaa tiraduna eegimayna tayada aynu u badinaynaa iyo waxa soomkeenu ku quruxsanaanayo salaadii baa inoola socota oo iyaduna faralkiina leh sunnihiina leh sunnahaasoo kii maalintii leh iyo kii habeenkiiba waa isa saar waxay noo wehelinaya sadaqadii oo bisha ramadaan waxay dadka muslimiintii ku dadaalaan inay ku beegaan sadaqadooda faradka ah weliba sikada iyo tii sunnaha ahayd oo waxaa la isku darayaa cilmiga barashadiisii iyo cibaadada gudashadeedii iyo caqiyada bixinteedii oo iyadiina waynu quudhaynaayo innagoo u mahadnaqayna ilaahay inoogu deeqay subxaanahu watacaala inoogu deeqay innagoo u mahadnaqayna waxaynu bixinaynaa wixii uu ina siiyey baynu wax ka bixinaynaa xajkii baynu la imanaynaa ciddii alla u sahlo u diyaar garoobaynaa cumradii markay fududaato ay qofka u sahlantahay dhaqaal ahaan iyo nidaam ahaanba waxaynu ku dadaalayna istikfaarta oo dikrigii iyo xuskii ilaahay la xusaya subxaana watacaala waxaad isku dayeysaa uun haddii aad jiiftii haddaad joogto iyo haddii aad shaqaynaysa iyo haddii aad masjid toogto mar walba ilaahay subxaanahu watacaala kama fogine inaynu cibaadada noocyadeeda kala duwan kolkaa tan ku daasho tan kalead ku bedelaysa oo tan kalaa kuu macaalaanaysa haddana tan kalaad samaynaysa markaa intaasoo dhammi waxay kordhinayaan iimaankeenna iimaankeenna waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mid a alihtimaam biacmaali alquluub camalada qalbiga inaynaan fudaydsan oo camalada aynu qabanayna waa qowl iyo qalbi iyo ficil mid ficilka aynu ka samaynaynaayo xubnaha aynu ka qabanayna cibaadada midna waynu ku qowlaynaayo waynu ku dhawaaqaynaa sida cibaadooyinka cilmigaa faraha badan aan idhaahna ee cilmiga iyo qur-aanka aynu akhriyayna iyo wardiga iyo dikriga iyo wacdiga iyo waanada waxalla waxaasoo dhan waa qowl midina waa qalbi cibaadooyinka qalbiga waa kuwa u muhiimsan weeye fainaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu latii fi suduur qadiyadda qalbiga ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu xusay ummadaha qaarkood oo kuwa bilaa iimaanka ah qalbigay ka indhalaayihiin baa ilaahay wey indhihii qalbigaa dama kuwani way u iftiimayaan marka acmaalu lquluub waxaa ka mid ah khawfka cabsida addoonku ilaahay uu ka cabsado subxaana watacaala inaad inuu ilaahay qalbigaaga ku weynood ka cabsanaysaa wax weyn weeye mar kasta oo cabsida ilaahay aynu aad u badinana waxaa inagu yaraanaya makhluuqa inaynu ka cabsanno mar haddaad khaaliqa ka cabsanayso cabsidii makhluuqa kugu yaraanaysa waxaad helaysaa nasasho iyo sacaada haddaad ilaaha khaaliqaa ka cabsan weydana makhluuqaad ka cabsanaysa markaasaad xaggan iska eegaysa oo xaggan iska eegaysa oo warwarka iyo walbahaarka waxaanay gaaladu istarastiga yidhahdaan iyo qulubka iyo u qaadan waaga ayaa kugu badanaya waxaa ka mid a yaqiinta inaad yaqiin qabto oo kalsooni aad ku qabto wuxuu ilaahay kuu qadariya wuxuu ku siiyey wuxuu kuu xukumay iyo waxaa tahay iyo siduu kuu abuuray yaqiintu wax weyn weeye